السلام عليكم. أدونكم وحمانة لغو هردما يا دقال كأفكارت يو تكنولوجي يدا وحناك صوب حي أقوان يهانو ومدين إسلام كو قرقاري أو أقوان تاسن تاي كقون قارين ومدو دو قشقيي وحناك مدى أقوان يهانك أما أي نمراهن وعي هاكركا حمس بن دلاج. حمسة بن دلاج وحاو كل شيء أو أولا شيء دلكي سألتشيريا أماتش السائر كون سغال بغول ستيدي ستيتن كي وحاو ساند كي لباكوني ستيدي كبحي جامعة تكنولوجيا دلكاس أغانتو كمبيوتر كان سبدا حسن ندود أيو دلفردييي أو دولييي إن أو كيكون غارو وحاناو آد خبيرو نقضي أغانتو تشابسيغا أما هاكركا أي تكنولوجيا دا عدر كيدا ننكني isaga oo maraya magaalada Bangkok ee dalka Thailand ayay qabteen askarta Thailand iyo booliska adduunka lagu gumaysto ee Interpolku waxana uu markaas ahaa mid ka mid ah 10 qof ee ugu badan ee ay raadinayaan FBI da Mareykanka dalkaasna waxa uu tagay fasax uu qoyskiisa la qaatay waxa gabana waxa uu sitay intii uu gaarka ahayd uu ee laptopkiisa mobilkiisa iyo dhowr ajaladood oo CD ah uu isla markiiba waxa loo qaaday dhanka ismaamulka Georgia ee Mareykanka 3 sanadood baaritaan lagu wadeena waxa uu iska faa'iiday tuunadii lagu soo eedeeyay ee aha argagixisada iyo inuu adduunka khalkhal ku hayay arrimaha lagu eedeeyay Xamse ibn Dallaj waxa kamid ah inuu burcad badeednimo ka bilaabay internetka waxa uu jabsaday in ka badan 217 bangi iyo goobo dhaqaale waxana uu ka dhacay lacag 3 bilyan iyo bad ilaa 4 bilyan oo dollar ah meesha ugu yarna waxa uu kala baxay 10 milyan oo dollar hantidaasna waxa uu u qaybin jiray ummada islaamka ee saboolka ah oo falastiin ay kow ka tahay maadaama Faransiisku dalkiisa Algeria muddo dheer ka talinayay oo uu baabi'iyay isaguna waxa uu jabsaday in ka badan 8,000 oo website oo muhiim ahaa oo Faransiisku u lahaa wuuna u soo gebagabeeyay waxa uu tigi dhow gan jiray dhalinta u baahan inay dibadda u baxaan waxa uu taas u weerari jiray baraha muhiimka ah ee yuhuudda ama dowlad ku sheega Israa'iil arrimahaas oo dhan oo isbiirsaday waxa uu ku noqday argagixiso balse Faransiiska oo isagu 8,000 oo website oo kaliya ka xiray isagu waxa uu dalkiisa ka dilay 1 milyan oo qof oo dalka Jazeera waxa lagu naanaysaa dalkii milyanka shahiid argagixisana kuma uu noqon Faransiisku balse websaydyada laga xidhay isaga waxa lagu noqonayaa argagixiso waxay intaas u dheereed inuu siraha yuhuudda ka soo jabsan jiray barahooda kadibna waxa uu u gudbin jiray ciidamada iyo dagaalyahanada mujaahidiinta ee falastiiniyiinta ee qaab loo soo jeediyey oo dil daldalaada ahna dhowr jeer ayay isku dayeen yuhuuddu inay ka hor joogsadaan iyaga oo u soo bandhigay haddii uu la shaqeeyo inay badbaadinayaan oo uu nolosha ugu macaan ku noolaanayo balse waxa uu markasta ugu jawaabayay ma idinka oo dhulkaygii Falastiin gumaysta shacabkaygana gumaada ayaan idin shaqeeyaa ilo xogeedyo kale ayaa iyaguna soo tabinaya inuu gaaladaas ku sameeyey wax ka xun dhacaas oo ah inuu sameeyey fayras xisaabaha bangiyada cunaya oo gubaya websaytka uu gaarina jabsanayo oo gubaya Xamse ibn Dallaj waxaa jira sawirro la faafiyey oo ah in la dilay balse xaqiiqada loo badinayaa waa in aan raq iyo ruux toona war laga hayn meel uu ku sugan yahay iyo si loo galay midna balse uu nool yahay oo aan la dilin goor iyo ayaana lagu cadaadinayo inuu yuhuudda la shaqeeyo ilo xogeedyo kalena waxa ay soo tidinayaan in 15 sannadood lagu xukumay oo uu xabsi ku qaadanayo balse waxa xaqiiqo ah in aan la iska soo deynayn oo aanu noloshiisa sii wadanayn xataa haddii uu 15 sannadood xabsiga ku qaato